dhabahaan qof waliba waxaa soo maray qisooyin kala duwan kuwaasi oo tilmaamaya dhabta iyo xaqiiqada caruurnimada qof walibana yaraantiisa waxaa ku gadaaman qisooyin badan oo qaraaxa leh kuwa qosol iyo qaxar isugu jira kuwa qarib iyo dhib miirana dhabtii qof waliba yaraantiisii dhigana dheer oo aan dhammaad lahayn waa laga qori karaa haddaba barnaamijkeenan maanta waa ka duwan yahay barnaamijyadii aan ka soo dayn jirnay ogaalka dunida waa maanta oo waa maalin jimco ah oo waxaan ku nasanaynaa qisooyin yaryar oo fani ah oo anigan idinla hadlayay soo mareen qaarkood qisada ugu horeysa waxay ahayd waxaan ka soo baxay xaafadda eedo waxaan u socday dugsiga dugsigii waan tegay sida caadada ahaydba waxaan ka baxay cashirkaygii aan soo diyaarsaday xalay dugsiga waxaan u jiraa dhowr tallaabo ardada iyo macallinkoon imaan ayaan uga soo hormaraa kadibna meesha ugu munaasibsan ee macallinku fadhiisto agtiisa ayaan fadhiisan jiray intaa kadib waxaan gudagalay inaan akhriyo cashirka oon iska sii diyaaray inta macallinku ka imaanayo macallinkii waa yimid waana uga baxay waxaa la gaaray saddex saac oo subaxnimo waa xilligii la isku daynayay quraacda ma jirin saacad go'an oo la isdaayo laakiin inta badan barqadii baa laysfasixi jiray kadibna shan saac iyo meelaha baa la soo noqon jiray waxaana laga tegi jiray dugsiga ama qada la doonan jiray siddeed saac iyo bar ama labadii barka ama saddexdaba wixii lagu gaaro ama sagaal saac haddana waxaa la soo noqon jiray toban saac iyo bar kadib ilaa lagu gaaro habeenkii saddex saac oo habeennimo inta dab qalcamaya oo aad u weyn la shito galabtii waan bixi jirnay oo waxaan soo guri jirnay qoryaha lagu shidayo dabka habeenkii la shidaya ee lagu akhrinayay qur-aanka qaarna ay ku gelayaan aan ka mid ahaa subaca ilaahay mahaddii qur-aanka anigoo aad u yar ayaan dhammeeyey kadibna waan naqdeemiyey oo laba jeer baan ku celiyey intaa kadibna waxaa la iga dhigay kabiirkii dugsiga ardaydana inta badan qur-aanka anigaa u dhegaysan jiray marka macallinku mashquulsan yahay ama uu maqan yahay yaana sheekada kaa dhex geline markii quraacda naloo fasaxay waxaan soo aaday xaafadda subaxdaas eedda way baxday waxay aaday meel wax quraaca xaafaddii lagama karin sidaa daraaddeed waxaan aaday xaafadda uu degnaa wiil walaalkay markaas iigu aadan oo ay eedda dhashay sababtoo ah eeddo waa midda la dhalatay aabbahay wiilka ay dhashana dabcan walaalo ayaan nahay xaafaddaas subaxdaasa igu horraysay aan ka quraacanayo gabadhii uu qabay walaalkii eeddaday dhashay waxay ugu tiri gudaha inta geshid canjeelada meesha saaran subagga meesha yaalla ku darso haye baan idhi oo gudihii baan u dhaadhacay maalintaa waan xasuustaa roob baa da'ayay gudaha ayaan soo galay kadibna canjeeladii ayaan soo qabtay oo ku ritay baaquli ama saxan meesha yaalay ma xasuusta hadda wixii uu ahaa laakiin weel godanoo wax lagu cuni karaa ayuu ahaa markaan soo saaray meeshii canjeeladiina aan ku soo riday ayaan damcay in aan ku darsado subagga meesha saaran meeshu waxay ahayd miis ay saaran yihiin waxyaabo badan oo kala duwan waxaa ka mid ahaa shaambada caaggeeda oo meesha saarnaa shaambana ka buuxday iyo isla caagga shaambada oo aan qolof lahayn oo uu subaggu ku jiray kan shaambadu ku jirtana qolof dusha kuma lahayn labaduba way isku eg yihiin xaafadduna waa subaxdii iigu horraysay aan imaanayo ee aan ka quraacanayo mid aan u malaynayay inuu subaggii yahay ayaan inta soo laacay canjeeladii ku darsaday kadibna shaah dusha kaga shubay markii aan canjeeladii shaah ku darsaday ayaan meel la soo fadhiistay gacmaha baan soo meertay kadibna waxaan gudagalay inaan canjeelada cuno oo aan boobsiiyo maadaama dugsigii layga sugayo markaan mar qura laacay oo aan afka la gaaray mar labaadna soo qaad isleeyahay baan arkay ubur afkayga ka soo baxaysa waan yaabay oo waxaan isku eegay miraayadda saa afkayga ubur baaba ka socota gacmihii ubur baa ku taalla war waa maxay waxan halkee layga soo gala baan isiri kadib canjeeladii markaan uriyey oon fiiriyey waxaan arkay in aan ku darsaday shaambadii halkii aan rabay inaan ku darsado subagga ilaan caagga aan soo qaadayba wuxuu u ekaa caaggii kale ee qolofna ma lahayn lagu garta eh labaduba waa isku ekaayeene canjeeladii waxaan ka buuxsaday shaambadii jeer aan doonayay inaan ku darsado subagga taasi waxay ahayd dhacdo qosol leh oo isoo martay yaraantaydii ilaa haddana ma hilmaamo maalintaas inta badan waxay ahayd maalin aniga dhanba khasaare aan ku jiray canjeeladii inta daadiyo mid kale qoysada oo subaggii ku darsaday ayaan anigoo degdegaya albaabkii soo xiray gacanta kalena waxaan ku hayay meesha albaabku ka xirmayey mar qura ayaan soo dhiftay suulka ayaana isaga xiray dhinac ayuu ka dilaacay kadibna biyihii guriga hor yaallay ee roobka da'ayay ayaa qayb gaduudatay siduu dhiiggayga ugu difqayey xitaa markaa igumay soo dhicin iska xir suulka oo mare isaga qabo si aadan u dhiig bixin anigoo shaambo ka dhargay haddana suulkii i dilaacay baan dugsigii aaday maalintaa oo dhan asxaabtii aan sheekada u sheegay way igu maadaysanayeen wayna igu qoslayeen maalintaa oo idil qisada kale ee aan hilmaamin waxay tahay yar saaxiibkaya ayaa waxa uu iiga sheekayay qise la yaab lahayd waxay ahayd meesha saaxiibkay uu joogay kilomitir 13 ama tareedisho isagoo fadhiya meel uu nin sariflaa jooga oo saaxiibkiis ahaa ayaa waxaa meeshii soo istaagtay islaan dacdaraysan oo ay tabardarro ka muuqato wuxuu isiri way tuugsanaysaa markaabuu 3,000 oo shilin soomaaliya ama wax ka yar ama ka badan u taagay markaabay tiri wariyaha maxaad nagu soo taagaysaa lacagtan maanigaa ku weydiistay waxyuu qaabka darani kadibna jaabka ayay kala soo baxay
دولار او ايدونيسي ان لو صرفو ويل كياب يا امكاك ورسلان تسيو اكتهي يلعقت صرفانيسو اسمانا هاني محا جربو سيري نينكي واقي با كبري او صدقاتي سيو لان نغضي الان اسلان تو اسلها وحكو صدقاي سبا اسلان تو ما هين اسلان صدقاء با هاني وا اسلان دونيسي ان وح لو صرفو او اساقبا كجيب وين صدح كنبو ماشا لسو فرديا بغول دولار با جيب كالغالسو بحي قصاد اسكود عذي صاحب كي كانال كي إليس بانك سوداي قصاد اسكود عذي صاحب كي يونو بحيا أناني واتن إيضو دميستيران داو شوعان أناني أيا مالين صوبحي كدبنا أوحو صوفر استي مقايد داتكو كشاهان وحو اياري قفكي مقايد جوغي وحونا كدل بادي شاه طلب كيسي سيدان ايو ادعي كوب كلو الابيو كلو الكدب نسنكر كلو الكلو ينتي ايا عالين لغو هرقي هرتي دا صوري هديك لوان اسكها دافيا واتقانا قو انكيا انتا كدب متفدي ايا اكتيسا ايا فان كيسا ايا فالذي سكايا باي او كيري ورواريك دير داف وركاغانا عدي سيدا وابريغا اوكالي مركاسو اناني يري وحانو كلاچرا انتا صو وريرين اياي ويرهيغيو وركيغا بدغيستان warmiyadan garaneen qofka aad warkiisii weerihiisa falanqeyn mise waad fashilanto waxaad weysa shilimaad aad ku wacato shah sare ninkii inta dhoola cadeeyay ayuu yiri dhawaaqaaga hoosgay oo dhareerka iga daa anani inta isdajiyay ayuu bahasha hoos ugu dhigay il adeega naga dhaaf dhabti waad dhalaasho xanaaq baa ku dhalan rogay dhoolaha afkaagana waa xanaaq dhameystiran oo qos lagu dharoobay maamada dhankeedana anaa ka dhisaaye koob shah soo dhigo oo caleenta lagu dhuray dhadhankiisu wacan yahay oo cadays ku dhinacayaal anani oo sheekadi iska sii wata ninkiina raali gelinaya ayaa saaxiibkiisa oo sarif la ahaa soo wacay halo anani saaxiib suuqa samashag iyo kuimow suuqa samashag iyo suxunshag ma aqaanay sayrabta saaxiib waa suuqa sarifka ee shirkadda saacadaha u dhaxay ku gartay saaxiib anaa goobtaada kugu iimaanaya anani oo jidka socda una socda saaxiibkiisa sarif la ahaa ayaa sidan ku hadlayay sarif lahan saaxiibkay ah suuqa uu joogo waa meel saaqi ama isalfada isagoo sidaas isku la hadlaya ayaa oday arkay oo ku yiri maandow qowlkaagaan maqlay maxaa kaa qaldan anani inta odaygii fiiriyay ayuu yiri adeer qarnigaagii lama joogo ee orodo jidka qaad ee jiilkaagii qaadeen odaygii inta soo haaday ayuu anani dhinac u tuuray anani inta yaabay oo soo kacay ayuu yiri adeer waa kula kaftamaaye jidka jiilka wada ayaa la dhahaa ee joobanaa tahay iga joogso waan jeesteenayee odaygii inta qoslay ayuu yiri magaalada indha adeegaad ku joogtaa laakiin inaad jabto oo jihadu kaa dhuntan ka baqayaa inta anaani sii dhaqaaqay ayuu yiri odayaasha qarnigaana la yaabay ma meeg aab duqnimay marsadaan xoog badana oo xaalkoodu ekaa wax xiiqay oo duqnimadu xabaal u waddo intaa kadib anaani wuxuu u yimid saaxiibkiisa sariflaha ahaa sariflihii wuxuu yiri waad keentay suuqa anaani ayaa u jawaabay سوق إنو ساقي هاي وضياش حتى وكف كان لاح ما حكى قال هذا الكيكة يكون مشغول كنفتي إذا صرف ليه أي هذا الكوكس علي أو حويري ساحب فريسو شيكا ينكو هاي ساحب ماشى يا كسو نغنيا الصرف كيسي جوك لعك تصرف كذا ملا هو تقناي سيصرف حديد تكوي ماذا أناني هاي أيوهري أنتي أناني فدي أي وحاتمت إسلام أي ظروف كموقته أناني وحو موذي إني دني هاي ستو مركز دورشن الصومالية أتاعي أو أنتيهن قطيع استاكتي تري hush wariya ma hadeer baad hoogna baday ma anaa ku heebsaday lacagta anaani oo yaaban ayaa islaantii lacag $300 jeebka kala soo baxday oo lacagtaba waxay u rabtay in loo sarifo laakiin sarifkii waa ay ka joogsatay anaani oo yaab iyo amakaag dirtay indhaha sida leerar waaweyn shitay ayuu fiirma ka bixi waayay islaantii ayaa ku tiri wariya raaca howlaha haynagu mashquuline huluf iyo haraasani anaani inta geesaha fiiriyay ayuu yiri islaantan hagoogan ee haraadku ku daatay yaa igala hadlayay inta aanan ku haadin islaantii ayaa iska tagtay iyadoo sii hadlaysa oo leh holofyada suuqa lagu daaya ayaaba howl naga dhigtay imada alle howlihiinnu idiin hagaagay anaani oo yaabkiisii ku jira ayaa sariflihii yimid wixii dhacay ayuu u sheegay anaanina sariflihii ayuu ka sii tegay oo markan masjid ayuu tegi doonaa meeshaasna wax ka yaabiya ayuu ku arki doonaa insha allah haddaba la soco qaybta xigta ee anaani oo kaa yaabin doona barnaamijkeenan maanta wuxuu ahaa barnaamij iska nasasho ah haddaba adiguna nala wadaag qisooyinkii ugu yaabka badnaa ee yaraantaadii ku soo maray jimcada dambe ayaan ka soo samayn doonaa insha allah
برنامج غارة أو كسابسن قصوينكا أدنقو لو وذاكتان قيب تهوسي إيه كومنتسكا أما فعلوينكا واتكو مهاتسان تايدا وشادة موقالكن فلن هدي او كوحاتشبيه موقالكن هكب خيلن إنان دادرين سيسو ميدا سيو أح إناد ليك سارتو هداد نوغو عصبت هاي وان ويل الركومانين كانالكا ركومو أو سبسكرايب ده كدبنا فرقن بلالكير سيكو سو غران دمان وحيابهان سو قلين دونو هالكن انتهاسيان برنامج كنكو سو قبقبينينا في أمان الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.